asxaabta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta oo dunida ka joogtaan bal ku soo dhowaada habeenka iyo kamal daariga waxaan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay ee kooxdaada caawa oo ay ku jiraan ciyaaraha goordhow la ciyaarayo arcawad waa isbuu jiraayda abada war waa jira abada war waa jira ar italiya dhuga oo iliye caawada ragdhu waxa dhaca waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraad kale oo ku saabsan xulka caawa ronaldo la ciyaaray macedonia lacag baa lagu farinaya loo balan qaaday waxaan igi doonaa sidoo kale wararkii ugu dambeeyay habeenka kale ee isugu ciyaartooga Lionel Messi sida ay ugu dhamaatay weysii kooxda Barcelona baan soo qaadan doonaa iyo sidoo kale waxaan caawa eegi doonaa ninkii gool kaanti ahaa xaaladda Manchester ee kale ee isugu ciyaartooga iyo Real Madrid ugu dheedu Arsenal baan ka marnayn iyo kuwa kale saaxiibyaal subscribe ka noo saaro ku channelka cuswaarka ugu jiray share iyo like tan soo dirgana saaxiibta ciyaaru jecel bal barnaamijkeena u gaar soo gudbinta barnaamijkeena waxa ka qayb qaadanaya ask.com macmiil hadii aad tahay arday daneynaya wax ku barta waddanka Turkiga waliba qiimo macquul ah ku soo roo shirkadda ask.com oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho Hargeysa Garoowe Galkacyo Baladweyn Jowhar Baydhabo Istanbul kala xiriir nambarada shaashada kaga muuqda ama booqo website-ka www.ask.com kadigo ask.com wehelkaaga Turkiga war wax jira abada war wax jira iyo caawa wax weeyaan ko strike koobka adduunka baa la gabagabeynaya cidaha kala diiqyari ciyaarayeen cidahana waqti hore bay ciyaarayaan dadkan cajabta ah iyo dadkan yurubta ah waxay ciyaarayaan caawa waqti hore oo 8 soo socota hadda iyo waxay ciyaarayaan 10 wax dhiman bay ciyaarayaan cidahan waa diiqyar leeda ah hadaan u Soomaalinahay cidahaas diiqyarkay ciyaaraan kabtooda magasho karno waxay ciyaaraan 9 saac saqda dhexe 3 saqda dhexe ciyaaraan hawsha sabab kabiir bay naga tahay adi xulba caawa ugu dambeeya marka caawa laakiin he Afrika waa lagu ooyna caawa yaa aan ooye albaabka xiraa Allah yaa maxay ila caawa nag wayaan wad haraysa yaa Yurub tana waa la kala harayaayo maxamedow hal mar baad ku dhufatid intaad u warka galin ciyaaraha caawa la ciyaarayo xoogaa yar balqac ka sii hooye wayahay okay ba caawa ciyaartu jirta waxaa ka mid ah Masar iyo Senegal maxamed saalax imaan muxuu qoray madqan leeyin war tikidka qadar anigu halaysiyo war ma yaanigu halaysiyo tikidka qadar baa kala dhamaanaya midkood baa caawa la sugayay inuu soo baxo koobka adduunka mid kalena waa iska galbanaya cambuuladiisa ayuu iska kor cunaya dhalada horteeda koobka adduunka markuu soconayo uu iska daawanaya caalamkan ciyaartoodu ka qayb galaysa meesha uu ku oynayaayo marka caawa labadan mid ayaa soo bixi doona koobka adduunka soo aadi doona lugtiikood maxamed saalax wadankiisa hal uur ku badiyay Senegal waxay aaminsan yihiin caawa soo laaban karaan ciyaartan waa ciyaar cimaamadeeda laysa karino gambar la waa iyadoo waqti yar oo goordhu baa ciyaarta la ciyaarayaayo caawa gambar bay leedahayo yaa waka wasideedaba waw xataa Algeria Cameroon ma ilaabi kartiina waa ciyaar kale xiisad badan weeyaan laakiin labada waxay u muuqanayaa caawa inuu tikidkii ka dhamaanay u leeyahay war waxa la leeyahay labadiinu mid baa loogu ciidamada tikidka leeyahay labadiinu ma iman kartaa koobka adduunka qadar waa inuu hal qof yimaada kambo maxamed xulee war aniga kambo kala kasi gacmo dheeraanay maani war aniga lagu ciidamada u leeyahay midkii badi baa loogu ciidamada baa leeyahay tikidkii qadar baa mid kasta uu ordaya si uu u helo mid kale caawa Cristiano Ronaldo wadankiisa wanaagahay dadku badankii waxay isleeyeen Ronaldo uu soo baxay caawa Portugal ha maxadidiya mid tahay laakiin Bernardigu suurtagal waa ka jirta walaalkaygiyo Bernardiga suurtagalin waa ka jirta ya wan ogahay Italia ayaga mididooda wax ma yeen gooysan karin afkooda hore weerarka wax ma gooyin karin ba waxa iska dhex wareega meesha Domenico Berardi iyo Ciro Immobile iyo maxuu aha ki kale meel ay iska dabool ordayeen maanu ahayn ku wax gooysan karin maanu ahayn laakiin Portugal waxay waxay u muuqanayaan ku mididooda wax gooyi karto maxay leey wariyahan kala duwan bay haystaan Ronaldo joogo Jota joogo Bruno joogo Bernardo joogo waxa joogo Andre Silva iyo Felix ba jooga ad waa la badan yahay Otavio la hata waska yimaad wax lagu bara ayaanta Portugal ar Portugal balaa ka subuux inta ka war marka laakiin habeen jir laakiin wax asna wax ku weynaysid hadaba xulka mucjisada war Ronaldo macnaha asagu xulka soo xulweyn waxaan isleeyahay inay dhaafi karaan kuwa kan laakiin ma jirto waxaan suurtagal ahayn kamaan bunay kama jiraan wax walba anaga waa suurtagalimadeeda waa sugnaa haahay arcabada odag yahay hare amaan ka dhacdaahay laakiin ma badna hayaashe wax walba waa suurtagal Macedonia ciyaartoo kasta waxa loo ciyaartoo waxa loo badan qaaday haday caawa ka badiyaan Cristiano Ronaldo wadankiisa lacag loo badan qaaday dadka qaar lacag soo jecel yihiin le Ronaldo maxaa saacadan kan ma taqana Ronaldo waxa reebay yaani ma waxa yaani si automatic ugu soo baxay saacadda Ronaldo waxa keenay meesha la rabo inay iyagu badiyaan oo koobadu automatic u aadaan ayaa waxa la ciyaaray Serbia Serbia meenki saacadda Ronaldo lacag loo balqaday waxa lacag baalid ku fardhinaya dadka qaar haday lacag maqlaan ba waa shaqaysanaya jibaalkoodi falanayaan habeenka Serbia markii lacag loo balan qaaday waa tii Ronaldo xilidan wadankiisa Washington looga siiyay koobka adduunka laga soo si toos ah u aadeen Serbia koobadu toos u jirtaa dadkan saacadda ay rafanayaan habeenka Serbia lacag loo balan qaaday
يا هبين كاس مركل العقد اللي بلنغادي سان وكل واحد اللي نوحن لهين أرعدي العقد بالله بلنغادي إلما العقد لو بلنغادي نواد دقال لما يان رونالدو ودك يسي سيدا بامر لقو قرع هبينك سيدا سبان كواس أوتوماتي كوب أدوكو قصو بحن هدا نساعدان إليب كان مريان كوان نئيم كل العقد بالله بلنغادي قولي مسدوني عيار توقوذو والمستي وحال لو بلنغادي شبقل أوكي أما شبقل أكون بالله بلنغادي عاوة هدي أي رونالدي بورتو قلب كريبان كوب كادوكو العقد بالله بلنغادي ماشا بس اعتمادي بسو تكون كي هربا يصير بيكو قراعين بورتغال إمي كان كوان بسبا المغلسيي وعاو وحي دونيان إني كوانو قراعان إمي كو وحي دونيان أسو قدبان والكابكا مركو ديو هوري سبي دونيان إني عاو وحاقي جستان مس دونيان وحي أهايان كوي كاربي عيارها حولكا تليانيغا إمي كان وحي دونيان عاو دي كوان كوباشالان sanadkii la soo raafay kuwan iman caadimaan yuroga 2020 ee xatooy ka soo qayb galeen oo waxa ay ahayd markii ugu horeysay ay tartan caalami ka soo qayb galeen bay ahayd yuroga la soo dhaafay hayay saddexdii ciyaar gruubka waa la garaacay kadibna ciyaaruhu way ka hareen habeenka wadna Italy ku shaqulayeen marka kolay caawa waxa loo balan qaaday lacag si ay Portugal u reeban waxay tahay iska jiraan ninkii taraaniga ka hoosmariyay shootka ninka kaasna waxa raadiyay Alexander ayaa raadiyay ninka ka RD kaas da room tu ku gamay taraan iska weeraray oo iska weeraray 38 fursad qasaariyay ya ayaa hal suud intuu ku helay ninka ka ayuu danrumo aqmariyay hooyadii manjir waxay tiri maxaa ku dhacay danrumo waxa ka hoosbaxay maxay geeska loo dhigay ya hadaba ninka waa ninka ilaa taynis ka jiraan caawa war ninkaas waa xatooyo meel buu kaga iimaanaya horta difaacooda dhaqtar buu ahaa ya caawa ka Ronaldo ma taqaan idii caawa meel buu ciyaarta ka dhamaatay isagoo shaqulayn habeenood macna ma faraxsan isaga inkastoo Portugal lugtaas ay badiyeen ma faraxsan macna asagoo hadan gool dhalin ma farxay macna asagoo gool u jecelay inuu dhalin macna waa in isaga boorgis lagu soo qoraa sejoto lagu soo qoraa lagu leeyahay macna Ronaldo waya asaga boqta asaga waa Cristiano isagu baa lagu soo qoray meel kasta man lweed gufurta ku kacsanayd ilma sawir laga leeyahay taa waa laga dacday odag laga dareemay asagu isna gool dhaliyay waa caaw markuu rabo inuu diri jornaalada qabsado doonaya ya jornaalada uu qabsado doonaya diri uu yiraado la Ronaldo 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 la Ronaldo ay buu doonayaayo bal caaw xitaa waa soo sugeen in waqtigu waa la soo gabagabeeyay muddo hadda waqti horba ciyaar uu la keenay waa socumadeena waa waayahay ya adiba hashu laakiin la gaartay mashii karo ya diqiyeer iyo macnaa extra time ka baluun la aado mar kharri gaari sabasha markaas waxa kugu dhici doonta maxamedo adiga sugeeyay u dulqaado maxaa dibaalkaada hore isaga si habaysan weesbaas dhin doonta markaa waa yahay ninkan wadankan wuxuu dhaliyay 20 gool toos shan ciyaar uu ciyaaray ninka kan bari wuxuu hata diwaan ku soo galay kooxda Chelsea daayarkeedii iminku wuxuu ka ciyaaraa Saudi Arabia weeyaan kooxda Al Fayha ayuu ciyaaraa oo hadda ninka Italy lugtiisa ku maqantay Al Fayha uu ciyaaraa ha ninka buu beelaha Saudi uu ka ciyaaraa ninka kan urtiyo waa ninka haytaa caawa in iska jira Brody ma waxa si qaan Saudi Arabia uu ku ciyaaraa iyo ninka halka meel lagu reebiray wax kasta dhacaya Al Fayha ninkii baad hata ugu garaacaya marka waa kaayo hadaba tobarayaashu waxay yiraahdeen tobaraha Portugal wuxuu leeyahay Fernando Santos weyn ixtiraam muujinaa ur Macedonia muxtaram kan muujinaa Italy hadii Italy soo bixiyay Portugal isku dhici lahaa caawa kala final baan daawan lahayn Italy yaa la reebay marka wuxuu leeyahay ixtiraam muujinaa wadankan waa wadan meesha yimaaday ciyaar ciyaar magal u leeyahay halka tobaraha wadanka Macedonia uu leeyahay waxan ka soo badanay mid kamida wadamada ugu weyn dunida ka soo badanay mana joojin doonaa rubadiska meesha ugu dambeysa aanu joognaa wax walba ayaan ku sameyn doonaa oo caaw ku aadi karnaa uu leeyahay mundiyaalka dunida kullay xaaladu halka bay maraysa koobka dunku waxa la baasi doonaa ama koobka dunku wuxuu socod doonaa inta u dhaxeysa November 21 ee sanadkan ilaa 28 December ayuu socod doonaa waxa ka qayb galaya 32 wadan oo min 4 group loo qaadi doono iyadoo ciyaaruhu group iska ay ma taqaana bilaabanayaan 12 November waxaanay soconayaan 12 maalmood bay soconayaan ogow iyadoo group stage ka marka laga soo gudbo wareega 16 ka waxa la filayaa inuu ma taqaana loo wareega doono group wuxuu dhamaanayaa December 2 wareega 16 ka waxa loo wareeganayaa ama la ciyaarayaa December 3 iyo 6 sideed maadka waxa la ciyaarayaa 9 iyo 10 ka December baa la ciyaarayaa semifinalka waxa la ciyaarayaa 16 ka 14 ka December baa la ciyaarayaa finalkana waxa la ciyaarayaa maalin Axad ah December 18 marka waa kaayo waxa uu xulalka la ciyaarayo marka Ronaldo waa ku sugnaa war waan arki doonaa Salah iyo Mane war Mahrez iyo Algeria iyo wadamada kale ciyaaraya ka warna ciyaaraha waxa jiri doona ciyaaraha saaxiibtinimada laakiin waa suuska wax maxay dheedheelay hayaan ragan baa xaaladu ku xuntahay caawe inta waa inta laakiin banu jil hadda uu qeylinaya dad badan baana saas u qeyli doona caawa ya Ronaldo kala dil reeb maxaa u yaala banuji wuxuu leeyahay ilaa hadda uu arisay Leonardo Banuji ma taageersan habka nidaamka lagu soo baxo koobka adduunka wuxuu leeyahay ya hal ciyaar ayaan ciyaarnin macnaa wuxuu diidan yahay Italiyo dhan waa ya hal ciyaar ba macnaha hal ciyaar oo nag ah hanuun waa ciyaaraha nagta ama taqana yani hata mid baasaayo ibra ka hoos bixin kara ilaa moodo Italiyo wiiga saga ciyaar si fiican u ciyaare laakiin hal mar lagu shooday baa looga badiyay marmarka qaar yani hal lug markay tahay ciyaarta wadanka yar bay u fiican tahay ya laakiin baash markay laba lug ay tahay wal waa soo laaban kartaa oo kanbaag baad sameyn kartaa
ونكان وحو موجينيه بانوجي اني كحوهين إيطالي وحو كودعي وحرو الليه إنانو يعني موجيني إنانو تاغارو واهين هبكا كوكا دونك إسريب كيسو سعونيو وحو الليه هل عياربان عيارني أو هدي لقابة دي هرقة رنتي سيستم كاس وحق في عن معها وحا جيرو الليه ودامو وصو بحيادة كوكا دونك إيغو أفر لاشان عيار لغسو بديين وانا سوحو نسيب كيسي نبا هدي المسدوني دانو كالهاد إيطالي مركي ريويسي مسدوني واحد بدل بيقول درس سؤال كين لكن هل لوك وح هل كلن وح ويا كان زار حتى وقاب بدين كره مركو حلو هذا الكستاو كده ريا جورجين أيام جوجني هادنا هل مربان اللي جب بديي جول بان قدر شد غدي ساشل هذه عيارتنا اللي يعني اللي قدر يجي ووح والي بولاي وحكا معناه إنك وح بولاي هاي نظام كم فعنا نظام كم وح صورته حتى اللي بق عيار اللي عمد بولاي معناه هل ما أنت مع عيارة هل مرة شوط لقى دلها عيارة ما الله ماينا واحد صور معهم بقول له إيطاليانكا أنا مركل وريبر ولا يغناه مر قارك دون هبيك واحد دار يدو هم الله هم بليني يسدي كوس نجيرني كان نقضي إنجولي كانتي ولا دوس دي كوب نقضي كور إنجولي يا نكان إن عادي معهنو ومشين ويانو وأنا كلا بشر بليك وقولي استيفا كاب وقولي استي تشامليك يوفا سوبر كاب كلاب وول كاب وقولي استي يوروبليك إيو وول كاب وقولي استي يو لما كنت بيجي تجمع تدوبي وأنا كلا دارت حدق وفي عمري من ليجا ويا midda kalena ninka kan waa ninka xishoodka badan ya waa nin islaam ah ogowna ninka kan waa nin xishood badan oo waa ninka xataa la ilaabay in uu la dabaaldiyo koobka duug isaga ka caawiyay faransiiska iyaga way ku jiray ku leeyin waa baa halka heeskiisa ku heesayeen way gole kanti kanti yeen oo kimis ciliyo iyo kanbalow iyo kanu isugu dari aad buu aamanayeen laakiin ma ilaabi kartaa story ka dhacay koobka duunka markii qaadiyeen xataa waa ninka u qaaday koobka duunka xataa maanu yaani fursad uu wiiraa xataa wax xishood darti wuxuu awooday inuu yiraado waran uu koobka leeyu cumaad halka mar xataa lay dhiibo bal fiiri waxa dhacay markay faransiiska dabaaldegayeen kanti wuxuu aad ugu fogaa koobka ya qof walba oo kalena koobka xaqiisa ismariyeen bal fiiri koobka koob koral u haya aw kaanti waa intu geeskaan iska joogaa jarud wuxuu leeyahay xataa maanu dhihin war hal mar halay dhiibo koobkaano wuxuu iska sugay ilaa uu kaga iimaanayo koobka oo yaani markiisa loo dhiibi doono ugu dambeyntii agtiisa lagu dabaaldegay uu leeyahay xataa ii dhiibo waa kari kari waayay ilaa mar qof uu ma taqaan yiri war hal markaaga ku iimaamado oo dabaaldeg waana kan markii dambe loo keenay koobko markiisa loogu imaamaday waa iska xishood badan oo buuq badan mala markaad bridge joogto waad arkaysaa tababarka soo kaaga horeed arkaysaayo ar wax xaga fadhiya oo ceeriyamada iyo lugu soo jiro ar wax xaga fadh war waa kaantigi ar kanu shaqo buu diyaar u yahay baa leeyahayo waa ka marka ninka nin caadi ma ahno ingole waa nin qatar badan oo ninka kan aad buu jecel yahay dharka blue ga ah aad buu jecel yahay dharka kan illa yaraantisi wajida markaas oo u gaaban yahay saas le koobku korkaas u jira asagoo gaaban buu tahay marba hada koobka duuga xataa marbu yar hoose mu jida hada bal fiiri waa ka illa yaraantisi koobku ku guuleysanay asagoo dharka blue waa ka yaraantisi waya marka ka koobinta ku jirta marka fiiri plus blue uu qaaday faransiiska koobka adduunka isla dharki blue wayaan chelsea uu qaaday isla blue wayaan leicester uu qaaday isla blue wayaan isagoo kalarkan buu jecel yahay war hadduu ninka chelsea ka tagay xataa dharka loo soo noocaa loo raadiyo uu ku guuleysanay wal waayay waana ciyaartay uu ku caanka dhol cadeynta magababa inuu dhul cadeyn ka waa nin ku caan baxay dhul cadeynto xitaa haddii wax ku beegantay dhalashada Madrid baayad waa mid ka mid ah ciyaartooga farax ah Bruno ku dhibta badan yaani qadarta badan yaani ee u maleysa wiilash wajidadka ku ciyaara habeen ku xunoqdaysna 30 iyo 5 jir buu noqday warbaahid waa tagay maxaa dhacay mid kale ninka la yiraahdo waa ciyaartooga Pedri Barcelona uu ciyaara wuxuu leeyahay mustaqbal horto Barcelona gacmad baad ay ku jirtaa Pedri wuxuu leeyahay waxaan rajaynaynaa uu leeyahay in aan noqono sida Xavi iyo Iniesta kale yaani isaga iyo Gavi iyo Iniesta Gavi iyo Pedri malaha wax xusuusanaysa Xavi iyo Iniesta walaba jiil had Xavi iyo Iniesta Barca buu ku maamulan imin kor waa kan Gavi iyo Pedri baa imin ku jooga mar wax la yiri wariyahay ma laga yaabo Pedri inaad Xavi iyo Iniesta oo ma laga yaabo Pedri wuxuu leeyahay waan rajaynaynaa in aan noqono sida Xavi iyo Iniesta kale waxaanu hadalkiisa laakiin taa ku daray walow ay adkaan karto wax iyagu ay Bruno ka sameeyeen inaan sameyno laakiin ya waa isku dayna uu leeyahay mid kale xirfi aan baan leeyahay uu leeyahay ninka leeyahay Gavi runtii aad baan la dhacsanahay uu leeyahay waa ninka loo qatar badan buu leeyahay umadiisa la haysa karin marka wuxuu leeyahay labadeen waxaan rajaynaynaa labada kala noqono uu leeyahay xilli Pedri ninka leeyahay uu sheegay inuu aad ugu xun yahay xaaladda ku haysta Messi kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain waan daawaday ciyaarihiisa runtii aad bay dhaawacaysa uu leeyahay saaxiibkay ya oo ku wareersan PSG xanuun bay ugu haysa warmida taa ninka la yiraahdo Pedri yarba sida ka dhahayo kabiirka Barcelona ma taqana uu ka soo kala soo garab ciyaari dhamaadka wayiisa markasta ma fursad helo ya waan daawada ciyaarihiisa maxay ilaa waxaan ka bartaa ha sax wayan markay wax walba si fiican ay ku noqo kari waayaan yani qofka aad rabtin uu guuleysto markay ay noqo ku noqo kari weeyso saaxibka guuleysto runtii way ku dhaawacaysa
aad bayna ida wacay saaburu inaan arko Messi oo halka ku wareersan waqti fiican baan la soo qaatay liyo wulee yahay garoonka gudiisa iminku Messi laba gol buu dhaliyay 18 ciyaar uu ciyaaray weelka Faransiiska gudahan xadanaan 7 gol uu dhaliyo waa xilli uu ku wareersan halka ka laakiin saacadii la soo dhaafay waxa xataa albaabada ka xirtay madaxweynaha kooxda Barcelona ninkii laado Laporto Messi isbar wulee Messi oo Barca dib ugu soo laabto ha sugin ba Messi soo laabana kambalo waa iyo kano iyo wax sidaas ka gelin Laporto saacadii la soo dhaafay uu hadlay waxaanu meesha ka saaray wuxuu yiri taqana heysida qaar anaga maba sameyn karnaba mana laga sugaayo macna yani dad badan bishaarad badan qaadanaya sida Messi oo kale meesha ma imaanayo yiri waxaan hadalkiisa ka mid ah Barcelona iminka waxay dhisaysaa wuri ya team daayira oo mustaqbala Messi meesha wuxuu wadayaan marka madaxweynuhu Barcelona wuxuu leeyahay marka warkiis uu booqanayo inaanu Messi la soo wareegin sababtu ku aadeen Barcelona u wareegineysa dhisida team daayir oo mustaqbala marka Barcelona Messi uu kaga dhamaatay albaabada laga xirtay maanta warka waa warkii weynaa uu jiray madaxweynuhu Barcelona wuxuu sheegay inaanu jirin wax wada xajood isaga Messi u dhaxeeya mid kale arinka Messi uu leeyahay inuu soo laabanayo kama hadlin midaas wuri kama wada xajoon mid kale qashisada qaar maba sameyn karno anaga macna ma naga sugeysiin macna marka Messi uu Barcelona ku laaban doono waliga ha filim baa lagu leeyahay Barcelona waan ka kornibay leeyahay Messi sida Real Madrid baa igu kortay ninka liraado Ronaldo waayeel hadda laba sano kala fariisan doona muxuu ku tarayaa wuxuu kuma taray macna daacad marka laga hadlo haddii dadka Barca taageera birigoor ku dhibnaan jireen inay daawadaan xataa filim Coutinho aw Messi uu leeyahay macna habii ku Messi fadhiyo yaa xaq Cabdi Caaji ciyaarta ma la daaw ku kulan hadda barihan waxa lagu socodsiin waa barad wada lagu socodsiin jiray ma la xas barad ina fiirsanay bilaabeen wayna dadka dhan caadi ku noqdaan baa la rabaa adiga inay maskaxdaada mar lay dubta maahan Messi inay dubta maahan may Ronaldo inay dubta maahan hadda Barcelona waxa uu muuqataa team caadi oo qof kasta mid kasta mid kuma qof kasta mid uu taageeri karo laakiin berigii hore hal Messi la taageeri jiray mid kale hadaanu Messi ciyaari habeenka waxa la jiray waxa uu Messi ciyaarayna waxa si xana ma macna dadka dhan Messi uu ku dhacay cudur Messi uu laa ku dhacayo Messi qabatimeen hadaanu Messi ciyaarin bulul dhan nur mara lahan hadda Mark Zaferi habeen klasiga ay daawanayeen war ayaanta gabriga kaga horeeyo macna caadi wax ula noqday macna marka Barcelona way ka baxaysaa ku tirsanaanta Messi sidii Real Madrid ugu baxday Ronaldo hadii Real Madrid waa koox tartamaysa horyaal bay qaadin tuu maqnaa imigu mid kale u socdaan jamiigu waa iska wadareenaysa aa Ronaldo ma isku waxas way hadda saacadan Ronaldo inuu soo laabto Real Madrid dhibaato weyn bay u tahay Barcelona inuu hadda Messi saacadan ku soo laabto wax fiican ma aha Barca hadii haddana markuu Messi baxo kufkufow dhacdhacow iyo socod barad macquul ma aha marka madaxweynuhu Barca mid uu ka soo jeedaayo wuxuu leeyahay anaga iyo Messi jabtarka uu xirmay uu leeyahay Barca jiil bay dhisanaysaayo marka taa waa taa ciyaaraha sidoo kale in habeenku waxaa ka mid ah laakiin David Beckham ayaa doonaya inuu arursado ciyaartoy yaro kooxda Barcelona sida Messi, Suarez, Jordi Alba iyo Sergio Busquets kooxdiisa MLS-ka ee Inter Miami buu doonayaa ciyaartoy ku soo daro ragan ayaa Barca ka soo caawiyay 2014-15 saddex leedii koobka ahayd marka ragaar ayuu doonayaa baa leeshiiska Messi wuxuu dhacay 2023 buu dhacayaa bisha June waa July marka ragaa ninka baa isku dooyay inay saacadda MLS kaaba loo diyaarinayaa baa leeyahay taa waa taa xilli Atletico Madrid ayaa xataa qorsheynaysa in 4 minin ay ku qaadato Griezmann oo hadda ama iyo ugu ciyaaraya waana waxay Barcelona doonaysa oo Barcelona doonaysa Griezmann in dib u soo ciyaan xilliba buu la sheegay ready u tahay inay qaadato ciyaartoy kale Porto ah warcidaha Porto iska dhex arkayne Luis Diaz bay ka soo qaateen iminka waxay ka doonteen baa leeyahay ciyaartoy maalin mid Porto qalgo ku dhaliyay ee garabka ka ciyaaray Otavio waa ninka loo qaatay badan baa leeyahay Manchester iyo Newcastle baana doonayaa iminku naagti ninka lacagtiisu ay tahay 10 milyan waxa leeyahay hadana Liverpool baan ka arkiisa gashay already dia soo qaaday imi kana Otavio bay doonayaan baa leeyahay Otavio waa nin garab ah oo xaga u dhaliyay 5 gool 12 goolna caawiyo marka Liverpool ninkaana way doonateen baa leeyahay ya mid kale waxa leeyahay Arsenal 5 weeriyaha midkood bay qaadan doonaan hadii u soo baxaan Champions League Alexander Isak baa ku jira iyo Devin Carvalho-Lewin Arsenal iyo afraad bay ku jiraan waxaan u tartamayeen inay Champions League ku soo laabtaan 5 sano kadib hadii Arsenal ay soo laabtaan Champions League waxay qaadan doonaan midkood weeriyahanada kala Isak walwaati loo sana jira Carvalho-Lewin oo ninka loo dhalinyara Gakpo oo ninka loo garab ah Lautaro oo weerar khatar badan Rash waa ciyaartoy Arsenal qorsheynaysa baa la inay kala ibsiga uga qaataan mid kale macalinka Brazil Tati ayaa beeni wararka sheegaya in Arsenal uu tababar noqon doono kadib koobka adduunka warkaas ayaa bari la soo dhaafay Saudi oo waxa taa la sheegay ninkan saaxiib dhow yihiin directorka Arsenal Edu laakiin warka waa bari wuxuu leeyahay ya anigu waxaan ixtiraam u hayaa uu leeyahay xulka Brazil manager tuu leeyahay warka ku aadan in Arsenal isu sii diyaarinayo tababar noqdo uu noqdo kadib koobka adduunka warka waa fake buu leeyahay waxba kama jiro ayuu ninka Tati yiraahdo mid kale Roman Abramovich taageerayaasha kooxda Chelsea iyo waxa ay maqlayaan saacadii la soo dhaafay war yaab leh oo ku aadan in madaxweynuhoodii lagu dili gaaray sun mar uu ka qayb galayay shir wada lagu dhexdhexaadinayay wada hadal ahaa oo lagu dhexdhexaadinayay Ukraine iyo Russia wada wadaladaas buu isku dayay inuu ka qayb galay hawshaas ma fududdee siyaasad ma fududdee hawshaas intuu ninkan dhexda ka galay wuxuu rabay horaantii bishaan bay shirkaas ka qayb galay wuxuu rabay inuu dhexdhexaad ka sameeyo arinka Ukraine iyo Russia u dhaxaysa
وحالة تماميني كان إن قبل شوكولات أولودي باي أي نفتك خادر ابتباع وغضاقو حالي هاي ولا سمايي مركز بو أساقودان إسبدالي وحالي برسلينتي كوحدة تشرسي هوري إيميكا كوحدة قضايا إيو لابانين كلاو يوغرانيان أولا سعودي أيا وحا أي كاقب قلان ودحاجود هورانتي بشان دعي وحالة شاق لكن إن سدح دوبا أي يعني لسه ماي مركي يعنين شوكولاتي يعبيتان أي عبيان وحلا وصل دربال ليه هاي بينها جلسوا على شيء إن دي سوي جدوتين أو يكتي مع ذي لين فرب بدن حتى ميد بكيس بدلي لما هو عدا وح كده بيسبال ليه هاي إني قف كل اللو وذي إيه بده بينها جلس اللو وذي أيان لكلو جين بال ليه هاي هلك ورقة خارنا أي ليهن سنتان وح كده بيبال ليه دتك سمي وح ليه هاي ما ضحك سعته موسكو وروسيا ودي وده حاجوز بالله قلا ووذا حاجود سوء جوكس درتيد ايا نيكا اللوس ميبال لي معناه بوتي معناه مرة بوذا حاجود يكبروها للقل يوغرين نيكا ساحب كيسنا وذا حاجود يفارو وذا معناه وحال لي عددك السمي وحال قبق ايا ايا يهين راك موسكو كالصعبة ميدا كلا انجليزكو معانيكو ذا صوت قد وحو لي ايهي ايميكو السنة كان كوبكا دوك ادبان سو ديارن انجليزكا واح كبدا كنت السنة كمانو قوليسا واح كوبا واكوب لعن lagu xulay sanadkan aad baan isugu diyaarnay si aan koob duug u qaadno xataa meelaha naga aan ka xunxunay baan toosinay naawri oo ay ku jirto penaltiga wuxuu leeyahay penalty waa qayb ka mid ah ciyaarta si aad ugu guuleysato championska dunida u noqoto oo koobka duug u qaado waa meel ka sigaa gaajisa ingiriis markii gudub euro horo looga qaaday wuxuu leeyahay hadda penaltiga qayb ay ka tahay meelaha lagu guuleysto war iska soo gaajinayna uu leeyahay xilli majudi bilkam tartankiisa ku soo beertay uu leeyahay madrid oo afar ay ku noqotay saddex kooxood oo ingiriis baa ninkan doonay sida chelsea united liverpool wargeyska bilbao imigu soo wareeniyay madrid inuu ku soo beertay tartanka wiilkan qatarta badan ee jordi angelotti baa ninkan taageero weyn u ah hataa caa wax ku sheegaya ninkii halan ahaa inuu dalbadeer u leeyahay mushaar ka yar mushaaradkii ibl balafay ninka kan waxa markii la filay inuu dalban doono mushaarad sanadkii 35 milyan ayaa la filayay laakiin imigu waxa ku sheegayaan 20 ilaa iyo 80 inuu sanadkii doonayo marka ninkan aad baa loo doonay barcelona bariga gacan bay ka tagtayo dhaqaalaha waxa ka qaba karnay laakiin hadda wararka doona hadii mushaaradkiisa ciyaartu uga caa warka soo baxayshay wax iska wax ka bedelay in barcelona isku dayday wax ka bedeli doona baan arkay doona iyo ninka ku soo laabo doona in kale xilli tan hab uu sheegay hadii ajax uu ka soo tagayo oo maayo tobar uu noqonayo inuu sawada doona ciyaartuga garabka ka ciyaaray antony kaasoo ah wiil brazilian oo hatta bayern munich iyo liverpool ay doonayaan aad u qatar badan marka wuxuu leeyahay hadaan iimaanayo manchester waa in ninka hor u soo wataa buu leeyahay waa waakaayo kolay ciyaarihi bariyahan wad ogeydeen afrika iyo meelo badan dunida xitaa brazil ahaato afrika ahaato meelo kale badan ha bariyahan waxa bilowday in ciyaartugu markii riid la siiyaba ama intii caruudaan garsoorayaasha ku ordaan ninka dib u qaraya hadii uu hatta roosigu siiyo adigu shub iska dhahay ayaad iska baxaysaa waa garsoor brazil oo diyaarsan waliba shub ah in xidigaha ay la dagaalaan waa kasoo diyaar garoobay oo cid isku taagi karta ayaan jirin waxaan qariid aan qaada yurid maxaa riis irid isiisayo niga waa diyaarsan yahay wuxuu kasoo diyaar garoobay ilmahan dhadhahayo waa dagaalabeena rid maxaa la isiinay ninkan baa kasoo diyaar garoobay marka wuxuu muuqanayaa mid qaniino isdaji hay soo ordi buu ku leeyahay marka geeska uu jiro ya markaas kale wuxuu ku leeyahay ma taqaanaa ya shub ku tasho bulkeed wax ma ka taray hadda igu soo ororid aniga dagaal ila soo gashid tii kugu dhacdo waa ugu tahay ya shub hadaba ku tashay macnaa ninka ka soo horay nin bulkeed imaan baa leeyo wadaka ayaan tan ma arkin garsoore noocaan oo kala kan waa nin brazil war waa nin diyaar sano shuba waana birley dadka biraha qaad qaada una madgaliyo.